wararka saaka ka imanaya magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in haweeneyda ahayd xalay lagu dilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. haddaba waxaan markii horeyse ka wareysanay wariyahayga Cabdinaasir Maxamed Cali oo noo faahfaahiya waxa uu ka og yahay dilkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. wabaasada wali fiidnimadii xalay ayaa dad la hubeysan oo ilaa hadda heertooda la aqoonsan waxay degmada Hodan oo magaalada Muqdisho ka tirsan ay ku dileen haweeney da'deeda la igu sheegay 82 sano jir ah oo ka mid ahay dadka deegaanka oo si weyn looga yaqaano degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. dadka deegaanka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in dadlay ilaa 2 qofood oo dhalinyaro ka kooban oo bistoolad waysan dilkay geysteen goobtan ay ka baxsadeen. maamulka degmada Hodan oo aan goordhawe la hadlay ayaa ii xaqiijiyay dhimashada haweeneydaas da'da ah oo dableydaasi ay ku dileen magaalada Muqdisho. maamulku wuxuu sheegay in saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa nabadgelyada degmada hadda ay wadaan saaka aroortii hore baaritaano la xiriira sida gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxahaasi. inkastoo dadka deegaanka iyo maamulkaba ay xaqiijiyeen in xalay falku markay geysteen kooxahaasi ay baxsadeen. ma ahan Muqdisho markii ugu horeysay fal noocaan ah oo dad lagu dilo xilliga habeenkii uu ka dhaco. 3 toddobaad ay ugu dambeysay habeenkii iyo maalintiiba waxaa si cad Muqdisho loogu dilayay dadka shicibka, dadka u shaqeeya hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo saraakiil ka tirsan hay'adda qabanqaabada iyo sirdoonka Soomaaliya oo qaarkood lagu dilay degmada Xamarweyne. inta badan saxaafadda wax ka weydiisa saraakiisha amniga ku shaqada leh arrimahan, laakiin waxay ku sheegayaan inay wadaan baaritaano iyo howlgallo arrintaas looga dhiginayo looga soo horjeeday isla markaana wax looga bedelayo xaaladda amniga Muqdisho. arrintan waxay dhacaysaa dilalka xilli dhawaan mas'uuliyadda ammaanka Muqdisho lagu wareejiyay maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan duqa Muqdisho Sheekh Xuseen Jimcaale isagoona magaalada Muqdisho meel fagaaraha ka sheegay in amniga magaalada Muqdisho maamulka gobolka mas'uuliyaddeeda ay qaateen isla markaana amniga la sugi doono. hadda marka ma muuqataa wax isbedel oo dhinaca amniga oo tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyaa in dilalka noocaan ay soo kordhaan oo Muqdisho mar hore ugu dambeysay ma ahane dib bay usoo bilowdeen oo awal Muqdisho waxaa ka dhici jiray qaraxyada, laakiin hadda wax ku cusub weeyaan in dib ay u bilowdaan dilalka noocaan ay magaalada ka dhacaya. haddana waa arrin ku cusub in qof oo intaa leeg degmada Hodan ama magaalada Muqdisho lagu dilo.